قلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة، أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. نعم يا زمان أتيت الوجود بأمر الإله كريم الودود، نعم يا زمان أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود. نعم يا زمان أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In kusoo dhawaada videogan aad daawanaysaa documentary-gan aan idinku talagalnay oo ka sheekayn doona taariikhdii dheereed ee loo galay Masjid Abu Bakar wa Siyaw, Washington, USA. In sidayn wada ognahay, dad badan ayaa gacan ka soo geystay hiliyo hooba, dad iyagu markaa ficil geysanay iyo dad maalkooda intaba ku caawinayay. Haddaba taariikhaha ay ka hadli doona waxa weeye 1994, 92, 91 kadib markii dad badan oo Muslimi oo Soomaali ay yimaadeen state-kan. Runtiina ay ka soo baxeen sidaan wada ognahay, ma dhammaanteen baa dhib waddankii ka jira raadsadeenna nolol iisiyo dhib yar. Markii ay noloshooda ku xasiloonaatay Siyaal, Washington, dad baa waxay ka fikireen sidii ay noloshooda hore ugu sii mari lahaayeen diintoodana. Haddaba dadkaasi waxay isku dayeen inay qaabab badan u yimaadaan qur-aan ay caruurtooda ugu dhigaan iyo naftooda meelo ay ku tukadaan, taasaana keentay isbeddelkii dheeraa ee loo galay Masjid Abu Bakar iyo dhismihiisii. Haddaba waxaan jecelahay inaan iyar idiin sheego, fadlan dadka videogan ka muuqda waxaa laga yaabaa inaanay wada ahayn ama aanay dhammayn dadkii wax soo qabanayay muddadaa dheereed ee 12 sano ah, laakiin qaar ka mid aanu helnay. Arrimuhu si kastaa ha ahaadaan, qaar ka midi state kama joogaan ama waddankaba, qaar videogay ku jiraan, qaarna allahaw naxariista ilaahayna naxariista jannaan uga baryayna way dhinteen, qaar ka midina ma doonayaan inay videogan ka muuqdaan. Haddaba arrimuhu si kastaa ha ahaadaan, ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan dadkii islaamka ah ee Soomaalida isu yimid, waxqabadkoodii muuqday, habka uu soo baxay ee qiirada leh iyo isbeddelka ay sameeyeen. Haddaba waxaan jecelay taariikhda aan ku horeysiin doono Sakariye oo muddadaa dheer isagu goob jooga ahaa, waa kana. magaaladan 1994 markaan imaaday wax dugsi ah maysan jirin, inkastoo ay jireen arday ulwaha ee xaafadaha sida guriga Maxamed Macalin iyo Aasha Aqli oo ayadana arday ku heysay
waxaan markaas aan ugu imaaday magaalada rag akhyaara ee kamid ahaayeen Allah u naxariistay Xasan Muuse Faarax iyo Cabdi Qani Xirsi Allah yarham way dhinteen labadaas nin haddana waxa magaalada uu joogo Muqtar Maal Qaasim oo beddelay Xasan Muuse oo noqday madaxweynihii labaad iyo Maxamed Sheikh Ibrahim kadib markii muddo la joogay sagaashan kun sagaal boqol sagaashan iyo shantii waxaan filayaa in waxaa lagu qaatay fadhi masaajidka inayarta qataabtiisa oo kore waxaa isoo xusuusay maxamed waxaan go-aan lagu qaatay in dugsi meel ardayda ciyaalka ah iyo dumarka ay wax ku qaataan markaas aan waxaan la helay saddex qol oo ku taalo xaafadda reerreeniyar saddexaas qolna waxay ahaayeen hal qolo dumarka ah iyo laba qolo ciyaalka ah waxaana ka ahaa macalimiin Allah u naxariistay Xasan Muuse Faarax iyo Cabdi Qani بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليال ددكي سدا ان تاريخ دو كهيو قار ما انت وي جوغان قار ودنكا ما جوغان قار روي بدنتين وحان سوق هايدي بان ان حسوسينيا الله سبحانه وتعالى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا من الذين قضوا نحبه ضدك قتي طريق وذي كتغي وضدي في عنيد يوهي إن شاء الله تعالى الدعوة دانا قعن صينية وحاكمدها ولاله لنطيع الدعوة دان وذي وكمدها ولال حسن موسى إيا ولال عبد قني إلهينا سبحانه وتعالى وحان ورجينينا إنو قبرغنا الروضة من رياض الجنة أوردغو عذاب القبرغنا أكبد باديو ولا لها جوغنا وحان أقد عيني إن إلهي سبحانه وتعالى إيمانكو دايغو وطا ثبات في الدين وأود عين إلهي سبحانه وتعالى إيمانكو دايغو لنا إنو إلهي كدلو وجزاكم الله خير أن أقرني MLK حمانا إني هات 1997 أنا وقلنا المغالاة السيارة waxaan masajid noo ahayd iyo malcaamad arurta wax lagu baro labadaba MLK meesha Jeengeerka ugu dhow oo ay tahay dugsi lagu dhigto on weekendiga aan lagu tukanin salaadaha sababtan lagu tukan jirayna meel laba u dhow ma ahayn xaaf magaalada waxay ka ahayd meel aan dadku deganayn oo deegaan ahayn meel yar oo gooni iska ayay ahayd guri laba dabaqa oo xaqiiqiyan hadda markaad aragtaan gurigii waa la bedelay aadna waa loo habeeyay laakiin waaga haddaad fiirin lahaydeen hadda maskaxdiinu meel kulli aad dhihi lahaydeen dad baa dega ma ahayn meesha magaca loo yaqaanay waqtiga Martin Luther King ku taala waxay ahayd magaceedu Somali Survey Center isla markaa waxaa dhibaato kale oo intaas nooga sii dheeraatay ay noqotay meesha oo gawaaridu ay ku socoto 40 mile per hour dadka joogana ay ahaayeen dad kulli darawalnimada ku cusub tahay especially gabdhaha oo xilliga caruurta ay qaadanayaan iyo markay keenayaan ka dhibadatay caruurta celintoodii meesha oo nala lahayn in la iska galana ay tahay safety in maan walba shil ka dhaco waxaa kaloo iyaduna timid dadkii reer Seattle soo ziyadeeyay caruurtiiba aad ugu farabadatay oo meeshii aad iyo aad xitaa caruurtii wax kale iska daayay qaadi weyday dugsiga weekendiga la dhigto tiradiisu waxay ahayd 150 ilaa 200 ciyaalkuna way sii ziyadeeyeen meelaha aan wax ku dhiganayno waxay ahaayeen saddex qol oo macal containeriska marka lagu daro oo kulaylkii jiro samarka waqtigeeda qaboobaha marka la yimaadana qaboobihii uu jiro marka dhibaato fara badan baa dhinaca ka jirtay ilmuhuna marbal marka ka dambeeyay way ziyadeeyeen waxay noqotay factor keena in ay meeshii la raasado meel ka weyn oo dadkii ay ku tukadaan baahidoodii kalena ay ku gutaan sida salaadihii shanta ah in lagu tukado dugsiyadii iyo macaamadihii lagu dhigo dadkii yaryaraa iyo dadkii waaweynaha laga haqabtiro dadkiina soo ziyaday waxaa lagama maarmaan noqotay in la tashado oo dadkii sharaaxil mujtamaac ama dadkii qaybihiisi kala duwanaa mashaayikhdii iyo dadkii ducaadda ahaa odayaashii gabdhihii dadkii magaalada joogay oo dhan inay taladoodii isu keenaan baa dhacday kabacdi markaa kabacdi waxaa isu yimid dad aad iyo aad u fara badan waxaa laga hadlay maxaan samaynaa
oo sidee u raadsanaa meel meeshan ka dhaanta oo aynu masaajidna ka dhiganno malcaamadna ka dhiganno. Markaasaa la isu yimid oo la qabtay meeting weyn oo dadka oo dhan ay ka soo wada qayb galeen. Waxaa la yidhi sideenu yeelaa, sideenu wax u qabannaa, xageen ka bilownaa. Haddaba shirkan wuxuu ahaa shir laga qayb galo kii ugu kheyrka badnaa, sababtoo ah wuxuu ahaa shir masaajid la doonayo arrintiisa in lagu dhilo ama lagu dhiso ama lagu kiraysto. Arrintaasina waxay keentay dad badan oo magaalada jooga oo macalimiintii, ardaydii, dadkii waayo arag ahaa iyo aqoonyahanadiiba ay ku shireen in ay giddi fikradooda keenaan sidii meel ka weyn meeshan lagu kiraysan lahaa, salaadana shanta waqti lagu tukan lahaa. Haddaba fikradaha badan ee isu yimid dhalinyaradii ku jirtay qaar baan magacyadooda haynaa, qaarna naga raalli ahaada haddii aanan halkan ka sheegin: Siciid Barkhadle, Cabdiraxmaan Khalaf, Raage Maxamed Abukor, Cabdirashiid Axmed Garoowe iyo Cabdirasaaq Caato. Runtii dhalinyaradu intan way ka badnayn macalimiinta ama fikradda waday, laakiin intaasaan ku xasuusanay ama jaanis weyn inaanu helno. Kadib markii meetingkan la galay, dad badan baa fikradahooda isu keenay. Runtii Ilaahay khayra ka siiyo, ninka la yidhaaha Siciid Barkhadle ayaa wuxuu noqday nin idea keenay habood haddii aynu masaajid dhisano. Runtii fikraddaasi dadka qaar si adag buu hadlayay, maxaa yeelay lacagta laga hadlayo iyo dhaqaalaha dadka Islaamka ee Soomaalida magaalada ku noqona inuu aad gaab ugu dhexeeyey. Si kastaba arrimuhu ha ahaadee, dadkaasi aad bay fikradda u believe gareeyeen, waxaana noqotay mid ay dreamka geliyaan oo one day, waqti kasta ha noqotee, dream come true noqon doonta insha allah. Sheekadiina hore usii socotay, waxaana loo guuray Masjid Abubakar oo ku yaala Rainier oo noqday Masjid Abubakar oo halkaa markii ugu horreysay ee dad badan oo number badan oo Soomaalida isugu yimid, meeshaasoo la odhan jiray Bar Happy Valley oo noqday centerka Soomaalida waqtigaas. Kadib Ilaahay waa noo fududeeyey, in badan markaan meel raadinay waxaan uhelnay meesha Rainier ku taallay uu iska lahaa nin indhayaro oo kale oo Huutaanli la dhigaahdo. والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. وحاب بلابتي ماشي رانير ama madrasadaas oo ay noqotay in lagu tukado shanta salaadood, meel aad runtii u weynaha dhowr boqol qof ay ku tukado salaadaha jimcada iyo markaad u fiirsatid. Waxaa kale oo runtii dee dugsigii oo aada u ballaadhay oo dadkii runtii ay ka wada faa'iidaysteen alxamdulilah. Rainier, xaqiiqiyan waxaanu samaynay fundraising, waxaanu ogaanay waxa aanu u socono inaanu samayn karno. Fikradda aanu markii annagu ka wada hadlaynay qofka ugu sarreeya waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa dhul ama guri ilaa iyo 500 iyo wax lamida ayaanu ka hadlaynay. Hase ahaatee markii aanu khayr allah siiya uu noo yimid sheekh ibraahim aanu imaam weyn yeelanay. bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa nabiyina muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd. walaalayaal, wuxuu nabigu ku yidhi xadiid saxiixa sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Ruuxii guri u dhisa ilaahay isna wuxuu ilaahay guri uga dhisaa jannada dhexdeeda. Guriga ilaahay loo dhisayaay waa masaajidda lagu tukado, waa meelaha ilaahay lagu caabudo. aayadaha qur-aanka een dhegaysanana waxay inoo sheegeen dadka masaajidda camira u shaqeeya ku dadaala in ay yihiin dadka ilaah iyo yowmul aakhira rumeeyey. Marka walaalayaal, masjidku wuxuu matalahayaa islaamkii oo dhan oo isku duuban. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu madiine tegay tallaabo kale intuuna qaadin masjidu quba yuu aasaasay, maxaa yeelay ummadda masaalixdeeda oo dhan meesha ay ku qabsoomayso, hadday cibaado tahay, hadday adduunyo tahay, haddii dhibaatooyin xallintoo tahay, hadday waxbarasho tahay, waa masjidka. Maanta inagu waxaan shabahnaa mujtamacii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee madiine ku soo qaxay. Waynu waddankeennii baan ka soo qaxnay oo siyaatal baa nimid,
iyo wadan gaalo waxay ila tahay wixii maalinta nabiga muhiimka ahaa ee talaabada uu qaaday inagana maanta muhiim inoo tahay oo ah inaan masjid samaysanno haddaynan masjid samaysanin waan dhumaynaa oo mujtamaca gaalada dhexdeed baan inaga iyo ilmaheenna iyo kulliyan ku wada dhumaynaa si aan uga badbaadno waxaa lagama maarmaana inaan masjid samaysanno masjid ama markas abubakr sidiiq wuxuu ahaa fikrad ay isu keeneen walaalaha muslimiinta ee siyaatal degan muddo laga jooga hadda sannado alxamdulilah wax weynna waa ka hirgalay welina dhexduu joogaa maanta waxaa lagu tilmaamaa jaaliyadda soomaalida ee siyaatal degan ilaa 10,000 inay cagacagaynayso 10,000 oo ruux oo muslimiina oo meelay isugu yimaadaan aan haysanin waxay ila tahay inay khasaaro tahay joogitaankoodu oo ay kala raaci doonaan mujtamaca ay dhex yimaadeen ee gaalada walaalayaal maanta mujtamac inooga baahi badan ma jiro masjid inagoo 10,000 ee ruuxa meesha kiradeeda horta ay ku bilaabatay aan ku noqdo kiradu waxay ku bilaabatay madarisada dadkii dhiganayay khayr allah siiyo dadkaas inay aada xili isaga saari jireen meeshaas kiradeeda kiradu waxay ahayd 2,200 meelahaas ay ahayd plus utility-ga oo iyo waxyaalahaas dheeraadka ah alxamdulilah runtii si fiican bay aanu qarashaadka isaga bixin jirnay markaas ayaa haddana hindisihii markii hore lasoo hindisay oo ahaa in lasii wado dadaal inaynu inagu dhulaynu leenahay helo dadkii ay bilaabeen inay lacagta iyagu isku qoraan ay bilaabeen haddana fundraising joogtaa inay dadkii diyaar iyagii volunteer la ugu noqdaan dadka siyaalala xaqiiqiya dad aada u khayr jecel aada iyo aadna u fiican ay arkeen inay masaajidkooda ay iyagu samaystaan marka ay go'aansadeen ayaa waxaanu nidhi allalaha aynu maanta marka hawadeenna kor u qaadno aynu dhul weyn iyo masaajid weyn aynu raadinno markaas waxaan bilownay sidaanu bal fundraising loo samayn lahaa oo loo urin lahaa dhaqaale masaajid lagu dhiso runtiina waxaan halkan aada iyo aada ugu ducaynaynaa dadkii ugu horreeyey ee hawsha ka qayb qaatay fundraisinka ugu horreeyey ee iskuulka shaabless la yidhaha aan ku qabannay waa xasuustaa mu'tamar baan ku qabannay kadibna culimaan u yeedhanay fundraisinka ugu horreeyey halkaas baan qabannay runtiina aad baa loogu qayb qaatay dadkaas waan u ducaynaynaa ducadan kadib dacwadu way sii socotay horumar badan ayaa laga gaaray fundraisinkii dhul ayaan markaa raadsanay dhul baanu haddana helnay mar dambe oo ku yaala rayneyar isaga laftiis ku yaala shirka halkan ka muuqda ead arkaysaa wuxuu ka mid ahaa shirarkii ka dhici jiray waqtigaas waa abubakar masjid oo ku yaala rayneyar gudihiisa oo la isweydiinayay masaajidka iibkiisa lacagta uu ku kici doono nooca u dhismuhu u geli doono iyo qaybahiisa baarkinka kala gedisanaya wixii kale soo raacay intaba taasoo laga eegayo dhinaca kasta oo aada mooddo dadka qaarba inuu fikrad gaara miiska soo saaraya wixii wanaagsana qaalinaya tii xunna meesha lagaga tegayo arrintaasina ay keentay socdaalka dheer ee masaajidka abubakar loogu jiro maanta aada iyo aada waxaan mahad gooniya iskale ama idilkeed ilaahay baa iskale xaqiiqiyan mid gaara waxaa iskale dadka heer siyaalal oo marka dhab ahaantii la dhaho awooddooda iyo waxa ay sameeyeen ay laba wuxuu aada u kala fog ay yihiin dadka heer siyaalal saan idiin sheegay waxa ganacsi ah ee dukaamo ee furaa waxay ahayd nambar aada u yar oo 4 iyo 5 iyo wax la mid ah dadka kalena waxay ahayn dad iska xoogsataa waxaa soo raaca ganacsatada waxay ahayn taksiilayaasha dadkaasi waxay u istaageen oo ay guntiga dhiisha ugu xidheen sidii ay u dhisi lahaayeen masaajid masjid abubakar sidii ay u dhisi lahaayeen ayay u istaageen maadaama ay u istaageen waxaa dhacday siqiir iyo kibiir qof walba wax allaale iyo wixii uu awooddiisa inuu bixiyo waxaan maalin maalmaha ka mid xusuustaa fundraising baa la sameeyey fundraisinka la sameeyey gabadhba waxay tidhi waxaan bixinayaa $5,000 qofkii liiska 5,000 dadka bixinaya ah loo dhiibay baan ka mid ahaa waxay gabadha igu tidhi ilaah baan ku dhaartay lacagta inaan bixiyaan walaal jeclahaye saan maraykan u yimid inaan 5,000 wada socotaba aragba saan maraykan u yimid sidaa daraaddeed dadka heer siyaalal aada iyo aada bay ilaahay khayr ha siiyo waana dad aada iyo aada deeqsiyiino ah aada bay hawsha uga qayb qaateen xilligaas aan hadda ka hadlayno waa xilligii magaalada runtii lacagtii ugu badnaydna la uruurinayay juhdigii ugu badnaa uu galay isteediyada oo dhan la aadi jiray walaalaha qaar ii sheekeynayay runtii yacnii intay bilo ay maqnaayeen tuulooyinka maraykanka oo dhan ay marayeen meelaha maaragtay hilibka lagu qala ay tegayeen seexanayeen intaasna ay dadkii intay joogee shaqaalaha lacagtoodii mushaharkoodii ay dhigayeen iyagood ogtihiin dhibaatada dadka ka haysata xagga nolosha runtii waxaa la oran karaa waa xilligii olcolihii ugu weynaa
yadadaalkii ugu weynaa walaalaha ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha kaga abaalmariye ay u galeen inay masaajidkaas lugihiisa ay ugu istaajiyaan, iyada oo maaragtay arintaasna ay horkacayeen mar walba sheekhii sheekh ibraahim oo imaamka masaajidka ahaa, runtiina dadka safarka u galaayey oo tuulooyinka u seexanayey uu maaragtay kow ka ahaa, culimmaduna ayna u kala harin oo wilaayaadka kale ama isteedyada kale oo dhan. waxaan filayaa anigu waddanka Maraykanka waxaan imid 2005 xilligaas aan waddanka soo galay, waxa ugu badnaa oo la hayay wuxuu ahaa iyo hadalka socday in masaajidka waana xilligii sheekhii sheekh ibraahimna la xiray oo taariikhdiisa ku soo aaday. waxaan filayaa masaajid walba oo Maraykanka ku yaala markay ugu yartahay 3 jeer ayaa fundraising laga soo sameeyey, qaar badan oo kamidana aan ka qayb galay oon joognay. marka juhdigaas walaaluhu ay wadeen oo ah in magaalada masaajid loo helo, runtii dadaalka dheer baa loo soo galay, ilaahayna subxaanahu watacaala mirahoodii iyo umniyaadkoodii iyo xulumkoodii iyo riyadoodii alla subxaanahu watacaala waa u xaqiijiyey. ilaahayna subxaanahu watacaala ha uga dhigo qiyaamada markay tagaan acmaalla ay u baahan yihiin, aakhara ay joogaan wax ay heli doonaan oo kafadooda loogu cuslayn doono. ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhigo dhammaan walaalihii hawshaa ka soo qaatay, rag iyo dumarba lahaa, maamul lahaa, culimmo lahaa, dadweyne lahaa, qof walba uu ku jiray. ilaahay subxaanahu watacaala qof walba miisaan alxasanaad allah u geeyo, allana subxaanahu watacaala ha ku abaalmariyo isaga oo intii ugu weynayd loogu cabirayo insha allahu tacaala. waxaa bilaabmay markaas sidii lacagaha loo rais garayn lahaa iyo sidii loo heli lahaa dhul weyn oo ay ka faa'iidaystaan ummadda soomaaliyeed ku nool Seattle iyo nawaaxigeeda. maasha allah, walaaluhu waxay seexayaan waa dhulkii la iibsanayey oo ay wareejinayaan lacagtii dhulkiina ay la soo wareegiyeen, ay bixinayaan jeeggii lacagta. Building the mosque and making a home for the Somali people there, and I'm glad that I was able to play a small role in helping you guys achieve your dream here in this country, so, and in Seattle. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kadib markii ay dhacday arrintii naxdinta lahayd ee ahayd in sheekhii magaalada imaamka ka ahaa uu meesha ka baxay, hawshii dacwada walaaluhu ay wadeen meeshii kuma istaagin, dad baa u istaagay. dadkii u istaagay waxaa ka mid ahaa alaakh sheekh cabdirazaaq oo markaas imaamku xigeen ahaa, kadibna masaajidkii abubakar MLK imaam ka noqday. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. ikhwata alcizaa, insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan kelimo yar ka iraahdo taariikhdii uu soo maray masjid abubakar. waxaad la socotaan sanadkii 2005-kii aakhirkiisii, markii imaamkii masaajidka musiibada ay ku dhacday oo ilaahay uu qadaray subxaanahu watacaala in musiibada uu maro, in ayna dacwadii iyo khayrkii socday inuuna meeshii ku istaagin, in sida sunnada ilaahay subxaanahu watacaala ee kawniga ah dad walaalo ah ay hawshii u istaageen oo ay sidii ay ku socotay iyo si ka wanaagsanba ay u sii qabteen. waana ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisa hadduu qof dacwadan ka tago ama ka dhinto ama laga xiro ama wax ku dhacaan, in la helo dad bedelo. ilaahay sunnadiisa wey subxaanahu watacaala. waana diintan islaamka ah waxa ay ku socota weeye. ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dadkii walaalaha ahaa ee xilligaa khatarta u istaagay, ka qayb qaatay masaajidka iyo hawshiisa,
إلهي سبحانه وتعالى إنه كأبال مريو في ميزان حسناتهم إنه إلهي سبحانه وتعالى ودارو الأخ شيخ عبد الرزاق ومركز إلى ما أنتنا سيدي هوشي أوضة ومحي أهيدة أتاقن المساجد كاسنا سيدة إنه أقنهي ولي وافرني هاي هوشي سنة واسعتا سفي عنا واكو سعودا إنا هرمر إنه وأن وقت إيو دال فربضان بلقلينا وهول أن أوضة تاقن هاي مركز إن شاء الله تعالى وذات كان إلهي سبحانه وتعالى نحي حفظيو ماشي أنا إلى سبحانه وتعالى سكنا هاي إلى ليو تمام ولا لها أنا أقدر دار منا خير إن شاء الله وتعالى ريسن كي أنو يبني دول كي أنو كي يبسن مركي هرا ويلو ستريت إلى ربعين لبسه ولو دسي مساجد فاندوشن كي سلا بلابيو أو حد اللي تاجي أو أنا هن بيلينغ هرا ودسمع رنتي صورة أنا حد أركيسان وصورة هاي سدو دسمها سنقول لها هذا قروح بدن ما شاء الله دور علاضات ayaa naga hortimay marka aanu architect-ki sameeyay design-ki wixii oo dhan la dhameeyay engineers-ki la soo saaray waxa la ogaaday inay noqotayso meeshaas noqonayso een dhowr caqabado yaryar ay soo baxayaan waxa kamid ahaa koow cost-ka uu ku kacay program-kaasi ama qiimaha uu ku kacay program-kaasi oo noqday mid aad iyo aad awoodi marka aynu haysanay ka batay aan waxay ku qiyaaseen estimate inuu noqonayo ilaa 5 million waayo waqtigaas waxa ay waqtigi gaasku uu kor u kacay materialka dhismaha dhan kor u kacay waxyaabo badan ay isbedeleen alhamdulillah waxa also dib noqotay around building wareegiisa marka la dhiso waxa ku yaalay 34 parking oo kaliya ayu lahaa 34 parking waxay noqotay parking aad u yar community Soomaalida ee marka masajidka loogu talagalay loo dhisay oo aad u sii kordhiyay waqtigaas ma sanad bas bilba bisha ka dambeysa population ku u soo guurayeen magaalada Seattle oo sii kobcay oo sii badanay ayaa haddana waxay keentay inaan la yiraahdo ursadan iyo afar parking iyo project iyo 50 million sima u babacdhigi karne bal hadii markaas tal un baahad hadii la heli karo meel dhisan oo parking fiican leh bal aan raadino ilaa markii dambe loo soo gudbay فيس لباد أو آه ماشي مال رسدنش على يحيد أو لقاري وايي رنتي أي نقطي آد وشروده هدو أتكادين وحال لوسو قد بي إن لر هذه مال بل بسنسة أو دوت كي أو دان ودان فيعي كرتكان واسع ولا ليال هوشي ويسو سعتي وحين سو قادي مسجد أبو بكر أو هدا آن جوغنون نحفر دينو تكويل لكويالة لول كان وين إلا هلاي oo ilaahi subhanahu wa ta'ala dadka muslimiinta gacanta ugu soo galiyay waxa igu soo dhacday kelimad inaan idin sheego anigu inayga ahayn runtii sheegitaan laakiin aan xaqiiqada aan rabo inaan deeyadana idin tuso dhulka naftiisa sida lagu helay magaalada culimadu way iman jireen oo mu'tamarad baan u iman jirnay anagu mu'tamar nimid ayaa waxaan looga qisay in loo sheego dhulkii hore aan la soo tusay la iibiyay markaan aragnay waxaan qiyaasnay dhulkan inuu aad iyo aad u yar yahay parkinkiisuna 530 parking buu lahaa taqriiban dadweynihiina wuxuuga guuxa ku jiro dhulka inuu yar yahay ee meeshu ku yaalaan Soomaalidu ay ka soo guureyso subaxii dambe aniga oo halkan socda oo walaal u jidkan imarinayo ee on socono ayaan aragnay dhulkan oo for sale ay ku qoran tahay marka walaalkii markuu ii sheegay waxaan inagu leexi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله إن كل تاريخ المساجد كوا على قصة وذا شيء كي ما لنا معناه كم ده أنو هالك مرة إن أنو شق الله سعداء شق أحمد نور إمام كأه أي واحد عادي إن بيلينك عرقنا إنو دك دكسن شق وحنكوير شق ونسكت عفنو هروس عنو almost استيرنك وقف سلحيري أن كل حنا عبد الرحمن سيد ما أقول له حنا that was the first day of بيلينك على أركي مركو ولالكي مركو إيش وحنا نقول ليحي taleefankii meesha ku yilay baan qornay waaniga iyo hal wiil baan ahayn Cabdiraxmaan markii aan qornay ayaanu isla markii wacnay ninkii lahaa duhurkii baa intay nagu sameeyay duhurkii baa isla meeshana la yimid maalintina meesha waa la furay oo meesha sidaas horta ay ku timid oo de culimada nafteedu markay timaadaba hawshan humumteeda xambaarsanay habeen walbana fikirkeeda ayaa lagu jiray magaalada sidii masajid ay u heli lahayd المساجد كي واصل ما يسمى سيدا أكسونتين مسجد كان 3 مليون بالجبحية تا
تقريبا هل مليون يزيادة كلنا الدب أو قشي ما شاء الله دول كان قرحة بدن إعذار كيسة وحوية دول كي مساج كلو إبيا أبو بكر وتكويلا استيد في واشنطن إن اسمها أقوى رياضر كيسة وبان إكستينج أو أحقيب بروبتيج مساج ذك كمدة اسمها كله كحجة يسمونه ومساج ذك أو قيبي هسي كله دونا قدي هسي لو ترشري دونه قيبها إسكول كا يقيبها كله كله دون إلو بترجل السيرفيس كا مساج ذك إن شاء الله هدي له هيدا إن قيبتها بنان إيوين ذك كيسة وبارك مساج ذك كله هي أو يدنا وحلا قبل ذلك دونه إن شاء الله هدي له هيدا قاب بارك ند يقرح ذب العسنان مساج ذك إن شاء الله سفي عنا وصبح الدون طول على هنا أيقاد وشغيني إلهي خيراسية كدب بشي سبتمبر 2007 مركي لغو قولي استقعانتنا لغو لغي مسجد أبو بكر أو تكوي لكو يالا ستيد أوف واشنطن أي والاليه أوقو دقالين لسمه إسبدال كوين سميني أما شيب مساجد قاب كيسا كيني أو أهيد إن أي كلين غريان ألابتي قدها كترتي سدد كي كوري أي استعماليين تاسنا أي كنتل حول آدو بادن إيا خرش آدو بادن بلسيها بايرا تدي بق نقوش مجرتو هاوشن هورا أوزي سعوتا إلهي هكو قرب قرو وحي نقوتي ميد شيب كي إي قاب كي لسمها مساجد كلو إي بي أو نقضي ميد قروح ديسي إيا بالعسنان تي مساجد لها قيبوين كقادتي أين موتشيين ورالي حوغا أي قليين إيان تدي أمدى سوماليدا إيا إسلام كاهيد أي كوب بحسي هالكاسي أي نقوتو ميد وحكا سوچيد لي وحتر لي إشو قبان كرتو عرقتي لي تقيد لي إيو وحوين أو آد لوغو فرحو إسبدل وين أي كان تيسيدا أدهالكا كاركيسو إيو تاريخ دي ديرين إي مساجد كان لوغو سوچري هاد دبو والا الله إلهي خيراسي يددكي كي قيب قاتي إيو إنتي إيو مرقودة إيو مالكودة إيو مسكحدو دبكو بحسن ما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتم ماشان ان هدا ان دغنا هي تكويلا ان لهله الحمد لله ان الله هو ان غولايي يدنا سرنتي ديواد غران كرتان سدا اي مهمديدو اهيد اي سدا اي ددكو وا قيب قاتين اي لاعق 3 مليون اي كبدنا سدا ددكو اي اسوروريان marka khair allah siyo intii ka qayb qaatay odan walaa wali tufaa walaal dadkeeni marayay war sidee 300 wax lamid waxay nagu her ugu iibsanaa ilaahay mahadi waxay nu gaarnay inaan markii dambe ka fakarno malaayiin malaayiinta aynu ka fakareynay oo xaqiiqiyan markii uu horeeyay malaayiin laga hadlayay ay noqotay wax de aan suurtagal ahayn wadarkay salmaanta masjid Abu Bakar dhowr milyan dollar ku fadhiyay inaan ilaahay mahadi maanta uga aynu anagu leenahay wadarkaysan waxbarashada iyo macallimiinta iyo horumarka maanta muuqda ee uu gaaray sidaa daraadeed waxaana ku timid ilaahay mahadi iyo ummada heer siyaarad oo xaqiiqiyan
waxa fundraising-ka dibadda ka imaanaya waxa la dhihi karaa 130 buu ahaa laakiin 170 oo malaayiin marka laga lacag ah ka baxday waxay ka timid umarta heer siyaasadeed waxaana loo baahan yahay walaalayaal de waanu dhaqaaqnay inaan daalin aynu halka ka sii wadno ilaahay ma iska raa in anaguna ajir ilaahay ka raadino hawshana aynu halka ka sii wadno oo maanta farxadda aynu aragno aynu hore uga sii wadno aad iyo aad baan u mahadsantahay hadaba aniga ku hadlaya magaca maamulka masjid Abu Bakar waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan walaalihii ka qayb qaatay mashruucan rag iyo dumarba ee ku bixiyay muruqooda maskaxdooda iyo maalkooda waxaan ka rajaynayaa inay sidii ay hore uga soo qayb qaateen oo wanaagsanayd iyo ka sii fiicanba halkaa ka sii wadaan jasaakum allahu khayran ilaahay abaalkiina aakhiro isagoo laban laabmayha idin siiyo asalaamu calaykum waada qiyaasi kartaan mashruucan muddada dheer soo qaatay oo sidaad la wada socotaan kasoo bilowday 3 qol haddana maanta fadlillaahi aan ku helay markaska weyn runtii waa wax qof kasta oo muslimna dhiirri geli kara kuna abuuri kara in aan qabsan karo mashaariic badan oo shacabkeena maanta ay u baahan yihiin iyo generationka imaa doonaba masaajido badan ama maraakiis badan ama madaaris badanna aan mataqaanaa ku hana karo bacdallaahi marka qof kasta oo annaga naga mida oo maanta mataqaanaa ilaahay subxaana watacaala jaaniskaas uu siiyey inuu khayrka ka qayb qaato waa inuu haddana u istaaga una ogaadaa in weli annagii aan nahay cidda looga fadhiyo in mashaariicdaas oo dhan inaan mataqaanaa si wada jir ah aan u qabsanno qof alaale qofkii oo ka qayb qaatay masaajidkan saan u weyn ilaahay ajir iyo asnaad ha ka siiyo iyo raggii oo kasoo shaqeeyey oo u soo orfaaday iyo qof alaale qofkii aadhiye iyo fikrad iyo wax ku darsaday وانا مشروع ان شاء الله وصعون دون الى اخره السلام عليكم ورحمه الله ان ددك هلكن iga daawanaya waa dadkii laf dhabarta u ahaa masaajkan Abu Bakar ee Seattle Washington en waxaana laf dhabar u ahaayeen xagga dhaqaalaha waxa laf dhabar u ahaayeen xagga aqliga iyo fikirka marka qof walba ay daawanaya waxaan ku baraarujin lahaa ugu nu daaynaya inuu khayrkan sidoo u sii socon lahaa u sii wado insha Allah taala en waxa aad muhiim u ah haddaan nahay ummad muslimiina ummad soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa ta'aala nasiiyey masaajidkan wax in la dhiso way fududahay laakiin wax in la dumiyo ma aragtay wax in la dhiso way adag tahay laakiin wax in la dumiyo aad ayay u fududahay waxaa tusaale ah inaan ilaalino nabadgelyada masaajidka wadooyinka markaan gudbeyno ma aragtay sidaan u cross garaynayno insha Allahu ta'aala waxaa kaloo u baahanahay baarkinka xaafadaha oo aad u muhiimsan hal meel oo qalada dhigato oo baarkin oo xaafad ama daris ay ku goyso waxaa laga yaabaa in masaajidkii oo dhan ay dhibaato u keento marka insha Allahu ta'aala walaalaha muslimiinta ah waxaan kula talinaynaa insha Allahu ta'aala in qof walba mas-uuliyad iska saaro oo pride of ownership qofka uu yeesho uu ka fikiro masaajidka oo aan la daba socon oo dariska nabadgelyadooda la ilaaliyo dariska xuquuqdooda la ilaaliyo hadba sida annaga aan u dhaqanno ayaa waxaa suurtagal ah in diinta ma aragtay ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo galo marka walaalayaalo insha allahu tacaala lagu dadaalo nabadgelyada baarkinka ha la soxo insha allahu tacaala qofkii heli karana ha soo lugeeyo oo masaajidka ma aragtay meel fog baarkinka laga soo dhigto taas ayaa ajir ku jirta insha allahu tacaala sidaa la socotaan ummadda way soo badatay baarkinkana aad ayuu noogu yar yahay insha allahu tacaala baarakallahu waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan wax yar ka iraahdo masaajid Abu Bakar Seattle dadku waxaad moodaa in badan markay hadlahayeen oo taariikhda ka waramayeen in mashruuci weynaa iyo masaajidka ay ka hadlahayeen waxaan jeclahay walaalaha inaan ku baraarujiyo in weli masjid Abu Bakar Seattle uu furan yahay dacwadana ay ka socoto sidiisina ay insha Allahu ta'ala jamaacaadkii iyo ay u socdaan waxaan jeclahay sideedaba dee masaajidkan waa aabihi wey masaajidkaasna waa wiilkii aabahana sidiisa wiilkiisa wuxuu jeclahay inuu horumar uu sameeyo ayuu jecel yahay waxaan dhihi lahaa marka maadaama aad wiilkii tihiin aabihii aan la hilmaamin insha allahu tacaala oo ah sida waddankan kaljarka ah aabihii aan la tuurin insha allahu tacaala bal aabaha laga warqabo insha allahu jazaakumullahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullah bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu waxaan hortaagana masaajidka Abu Bakar insha allahu tacaala islamic center marka waa meel ilaahay maaragta nagu manaysta alxamdulilah rabbil caalamiin ummaddu samaysatay meel yacni dadka dowladdoodu meeshaan halkan waayo dowlad kale ma jirto alxamdulilah rabbil caalamiin oo anaga xagga annaga marka soomaaliya laga hadlaayo marka insha allah dadku waxaan ku boori lahaa inay masaajidka aad u caawiyaan ku soo dukadaan ilmaha keenaan haweenka keenaan caruurta keenaan yacni aadna u sabood garan insha allahu tacaala saas ayaan ku boorin lahay wajasaakum allah khayr wasalaamu calaykum support the masjid with no matter what you want to do marte there's many ways to help support the masjid through maragtay little things or activities or even just cleaning up the masjid
you know, maybe helping out the elderly, maybe helping out the youngsters. You know, there's so many ways to help the masjid, but yet Marte, everybody is relying on the next person to help the masjid and to Marte give whatever Marte that they can support with, whether it's hadda wax aqal education hadda wax soo baratay ku caawi masajidka hadda lacag haysid ku caawi hadda waqti haysid ku caawi hadda caruurta yar yar ee hadda soo kacaysa, you know, hadda Marte, if you can give them a good head on their shoulders, basketball, whatever it is, just support the masjid. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxamed baa la dhahaa, maxamed cali. Waxaan rabay in aan maaragtay ummadda muslimiinta weliba maaragtay dadkeennan afka luqadda soomaaliga ku hadla aan macnaha u sheego oon ku baraarujiyo inay masaajidka caawiyaan oo siday u karaan macnaha maaragtay ay wax u bixiyaan oonu macnaha maaragtay ka shaqeyno, isku duubnaanteena ka shaqeyno, caruurteena saan u ilaalin lahayn, bannaanada uga ilaalin lahayn uga shaqeyno, caruurteena si loo taageeri lahaa inay wax bartaan, xagga diinta ahaato, xagga maaragtay cilmigan kale ahaato, inay labadaba ay macnaha ay bartaan, aynu ku dadaalno ayaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa farxad leh inaan haysano masaajidkii ugu weynaa siyaaran. Sidaas aan sheegayno, naguma fila masaajidka halka masaajid mujtamac way soo badanayaan, aad iyo aad bay soo badanayaan. Marka waxaan u baahannahay inaan sii kordhino khayrka, masaajido badan inaan sii dhisno ayaan u baahannahay, in ay dadku sii bataan oo marka isteed walba waa laga imanayaa. Sidaa aweyd waxaan aad iyo aad u jecel nahay dadka walaalaha in ay wixii khayrka ay ka qayb qaataan, sidii awalba ay u dhiseen masaajidkan weyn, ay u dhiseen masaajido kaleto. Just a little recap, I used to be one of the students back at the old junkyard Duxi we used to have right on MLK. Now it's this huge junkyard and we went from there to this mashallah masjid, Abu Bakr masjid. Went from being a student to being a teacher, alhamdulillah, and also still learning. May Allah put barakat in this documentary. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxa kale oo halkan ka aragtaa Abshir oo isaguna ahaa dhalinyaradii waqtiga ku jirtay madrasada Qur'aanka oon odhan karaya faa'iidada weyn ay keentay. Maantana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada waxbarta. Maxamed wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee la bilowday dugsiga Malcamad Qur'aanka ee 394. waxa kale uu dhigan jiray MLK. Alxamdulilah, wadaaddadii macalimiintii soo dadaalay waqtigaas la joogay, waan u mahadcelinayaa especially macalin Yuusuf, macalin Xuseen waagaas ay joogeen, waana mahadsan yihiin. Haddana macalimiin, waxaan fursad u helnay macalimiin fiican oo hooshii meesha ka sii wadaan oo ardayda dhalinyarada cusub oo magaalada soo saaraan. Waxaa kaloo isna ka mid ahaa ardaydii seemiyerka wax la dhiganaysay nayni foorkii ilaa MLK soo gaaray, Cabdikariin. Waa Cabdikariin Kalkaaw oo dadka badidiisu yaqaanaan, oo runtii qayb weyn ka geystay videogan aad daawanaysaan ama documentarygan, oo ah ninka erageriyey, qayb weynna ka qaata, waxna ka duubay, waxa dhan isku soo tiburiday in qayb weynna ka ah masaajidka, duubitaanka, cajadaha iyo Som TV oon umalanay inuu taana caan ugu sii yahay. My name is Abidin. I'm one of the youth that comes to the masjid, and alhamdulillah, the masjid, they're doing a lot of planning and a lot of different things for the masjid, and mashallah, all the youth, I really urge you to come and inshallah take part in this, all these programs for you inshallah. Kalimada ku darsanayo documentary waxa weeye youthka ama dhalinyaradeena waa mustaqbalkii ummadan halkan joogta. Mustaqbalka marka wuxuu u baahan yahay mar walba mustaqbal jiro in la habeeyo oo la dhiso oo la daba taagnaado, waxbarashadooda waqti la geliyo, waalidkii maadaama ay waalidiintu waqti badan gelinayaan inaysan ka caajisin, la garab istaagnaado, labad la daba socdo oo aan laga caajisin, sababtoo ah haddii la doonayo in miradhal laga helo, ubadkan noqon doono insha allah hogaamiyayaasha mustaqbalka waxay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo. Badanaa waalidiintu khayr allah siiyo howlahooda kama caajisaan, khaasatan maamooyinka. Waxaan jeclaan lahayn aabayaasha sidoo kale inay ka qayb qaataan soo saarka iyo waxbaridda iyo dadaalka iyo diinta iyo majliska si ugu soo xili lahayn inay waalidka ka qayb qaataan. My name is Ahmed Yusuf. I love the masajid. I take durus every Monday through Friday. It's a nice place to memorize, pray. You should come to the masajid sometimes.
My name is Hanad. I come to the masjid a lot. It is a nice place for Hafiz Quran, pray. It's a mashallah place. Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria. Today I'm at Abu Bakr Masjid, Seattle, Washington. I am in Tahfid. Support the masjid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Shuaib. This is a good place that we are right now. Abu Bakr Masjid in Seattle, Washington. Everybody come to the masjid, Abu Bakr Masjid. My name is Abistar. I come to Masjid every day. I come to Masjid every day. I open Masjid. And all of the guys to come to Masjid to seek Allah. My name is Abdullah. You come to Masjid. أنا مجاي وحالة عبدالله أنا مشاهدة وشالعي مشاهدة كأني بداي ماذا يمين كتاي ماذا بسم الله الرحمن الرحيم إيمان عائشة أستاحة مسكي بسم الله الرحمن الرحيم مجاي حنان الله محان دكتا وبكرس مسجد سكول كيسا أنا نقدن إلما أنا قدن وان جعلنا سفا عن وعي وذاك سنة قرآن كان وانبرنا everything وانبرنا سفا عن وفهمنا معلمين تدن وفي عنين إذن كنا محاربنا انت ماتين بسم الله My name is Muhammad Elmi and I love to come to the masjid I'm the member of the masjid and you should guys come to the masjid every day And the masjid is fun, has activities, basketball, soccer, Quran, tahfid, everything. It's fun, so inshallah enjoy us. Barakah fikum. I love the masjid and come to the masjid and it's, we pray in the masjid. We read Quran. And inshallah ta'ala and waxaan doonayaa inaan wax yar tilmaamo masajidka iyo maamulkiisa qaabka uu yahay and sida aynu wada ogsoonahay and meeshan aynu joogno ama masajidka and xaqiiqatan mujtamaa waxa la galiyay aqliyad fara badan hanti fara badan iyo xoog fara badan ayaa galay meeshi iyadaas ahayd hadafka ka dambeeyana uu ahaa in nafteena iyo ubadkeena aynu ku badbaadsano waxa laga marmaana inay nidaam inoo lahaato iyo kala dambeyn inoo lahaato saaidka nidaam ayuu leeyahay maamul ayaana ka dhisan maamulka laba qayb ayuu ka kooban yahay maamul kore oo shan qof ka kooban shanta qof waxay ku qoran yihiin xifdinta hantida muslimiinta ay ku qoran yihiin lix qof oo kale ayaa jirta iyagana oo ka hooseeya oo wada shaqo maalmeedka meesha ka socota wada maamul ahaan qaabkaas ayuu u dhisan yahay wixii concern ah iyo wixii mulaaxadaad ah iyo wixii mataqaanay complaint oo idil qaabo fara badan oo masaajidka loola soo xiriiri kara ayaa jira suggestion boxiga albaabka hortiisa ku yaala waa lagu ridi karaa wixii waraaqo ku yaala lagu qori karaa sidoo kale waxaa la sameyn karaa executive director-ka meesha joogo ayaa wixii mulaaxada loo soo gudbin karaa waxaa la sameyn karaa president-ka loo soo gudbin karaa sidoo kale imaamka iyo ama sheekha meesha joogo ayaa isagana wixii mulaaxada loo soo gudbin karaa marka qaababkaasoo idil waxay noo sahlaysaa in wixii inaga khaldan aan wada saxanno midna inaynu ogaano waa laga maarmaan meeshan wixii hagaaga innaga ayuu inoo hagaagayaa wixii halaabana dhammaan waa inaga wada halaabayaan marka inaynu meesha involve aynu ku soo wada noqonno oo fikraddeenni aynu midayno oo caqliyaddeenni aynu midayno oo xooggeenni aynu midayno aragtideenna aynu midayno waa arrin innaga faa'iido inoogu jirto joogitaankeenna aynu joogno waddankan insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan kelimo kale taariikhdii masjid abubakar aan insha allahu tacaala wax yar ka tilmaamo waxaad la socotaan masjid abubakar takwiila in lacag fara badan ay ku baxday lacagtaasna ay bixiyeen dadka soomaali ee qaxootiga ah ee dhuruuf adag ku jiro lacagtaa inay bixiyeen waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay
هاوشا عيادة اه ايه او استاغي داد بادن با لعكتا الهي درتي سبحانه وتعالى اولبحي داد با وحي اولبحين وارد كود او دنتي ان الهي سبحانه وتعالى ان او اغردقو قبر وود او واسعي الهي وحان كبرينا وارد كود ان الهي او غارسيو داد بادن با وحي اولبحين عروبتو دا ان الهي او حفظيو إله وحن كبرينا عروته إنه وحفظيه تضمن بقى وحول بحين نفته إن صدقة جارية إله سبحانه وتعالى وغياله إله وحن كبرينا صدقة جارية إنه إله سبحانه وتعالى وغدقه إله إنه وحن ودي سنين خير كأي استاجم ولا لها يلعكتها أي بحيان أو أي نفته ذا يقو أباهن أي إله درته أبحيان إن إله سبحانه وتعالى ما نتقيامه في ميزان حسناتهم إله سبحانه وتعالى أصاره صدق أي هرصدان ما نتقياما إله سبحانه وتعالى أغياله وأنا كم هات سنيهين تعاون كأي موجيان إيا خير كأي استاغين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحد أكتشين مساجد كالمركي الأساسي مدفر بضن وحن رادين ينيقف شيخ أه و بوسكي ديميت إنه بوحية حقيقة إلى سبحانه وتعالى وحو نقوم النايستي إن أنه نصيب ويا لنا إن عن هلنا الشيخ أحمد نور الشيخ عاصو حقيقة نصيد إنه وذا قرن إنه مجالك هلا لغصور هري كانساس لغصور هري إمات كيسة قابك كو إماضي دبعا قاب ما مولها لغة الشقي أي أهيد جوغتان كيسي إمات كي مجالد ويمدنا وحفر بضان أيو كسو كرنيي أركتية فر بضان أيو كسو كرنيي and wa xaq aqoon iyo xaq diineedna waan in umada ka shaafin kara dhinacyo fara badan iyo wixii ay u baahdaan yaani ka shaafin kara sheekhaas meesha ay ino jooga in wixii diin ah oo aynu raacanayno aynu ka raacanno in wixii masaa'il diini ah oo aynu weydiinayno aynu ula nimaadno in aynu masaa'ilki dadku wada xiran oo saa ugu wada xiran aynu noqono xaq ahaan yaani qofka aynu anaga hadda ka dambeyno oo ruuxiga ah oo wixii ina saxay oo gadaal ahaan naga taagan waa isagaas marka dhamaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maxay ahayd sheekha magaalada inuu joogo inaynu ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo wixii maxay ahayd uu mudan yahay oo xaq u idil in aynu la garab istaagno macdaalinka wixii kala ma taqaanayda dhinaca kalena sidoo kale inaynu maxay ahayd aynu uga naseexayno xadiis baa wuxuu ahaa sallallahu alayhi wasallam uu yiri addiinu nasiixa qulna liman ya rasuul allah قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم مركب أهان دوينها الصوماليات وحام أدر دار مياه إن أي من ماذا يود جركة كشقيان دين تودا إن أي إلى شدان أبد كودا يقلن تودا إن أي سد أبد بعدين لهاين أي متغنى كود دالان تحسن عادي إن أدان قعمها لسقف سنين وأن حب يا عقلي يا أركتي أن لو ذكرين إنه صورة قلي ميسو مرك إن شاء الله تعالى وحنا أرنا يا رب ما ندوينها جزاكم الله خيرا لذلك فربنا وقت غير قاطي يا أتكون بحسين يعني هرجلين أنت مشروع أنا أتكون بحسين يا ما أنت بسيط أد ولا جرب تاجن تهين إن هذا محيط مشروع استجاها سي سعد كيسة يمرد الكيسة يهرمرن تيسة تان إلى سبحانه وتعالى ميزان كيس ميزان كينا آخر هاي لأن كل عصليه مر والبنا وحام مهمة إنا نوجانه مشروع عن مساجد كان سعد كيسة يهور مر كيسة النجا يو كحرن يهاي مركا إنا إنه أردت ده إنه يو فكر كنا بقى إنه مدي إنه حوجين إنه وده قالينه تاوي حين صورت قالين دون تا إن مشاريع كلا أو فربضن إنا إنه هير قالينه وأي قبور كم يديهين مساجد كلا كم يديهين عروتنا إنا بتبادلنا إسكولة كم يديهين أي نصورت قالين دون تا مركا إن شاء الله تعالى انت السلام كسو قاعدين يا وجزاكم الله خير والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته مشاريع بلنبا هذا كسعوتا مشروع تحفيظ القرآن الكريم با كسعودا كتاب كإلهي كر لوغو قاديو المسند كي هربان فرني سند كان هذا وحاوي وينير امتحان كي لا قادي ود ويدين شن يتمنك جزء او سي علمي قار كو غلين امتحانكا وحا كسعودا مشروع كله او اه هوم سكول او اسغنا ددك علمها معلمين مسلمين او دغان موادي لغا ربي سكول كو كله اي سيانو مساجد كسعودا جيره وحا كسعودا مشروع dhalinyarta youthka gabdhi iyo wiilalba wax lagu baraayo duruus khaas ay qaataan waxa ka socda mashruuc macad insha Allah ta'ala aan rajaynayna shahaadana inuu yeesho hormarina loosi lagu sii sameeyo hadii alla idmo oo mawaad cilmiga culuum islaamka lagu baranaayo waxa ka socda mashruuc qabuurta
ayaa hadda isaguna meel fiican noo maraaya. oon rajaynaynaa xilli dhow inaan dadka soo hordhigi doono dhul ay leeyihiin muslimiinta weliba soomaalidu ay leedahay, inaannu insha allahu tacaala idin soo hordhigno oynu dhulkaa iibsanno haddii alla idmo. waxaa ka socda duruusta caamka muxaadaraad bishii la arkay laga qabto. waxaa ka socda duruusta caamka oo rag iyo dumar iyo tu gabdhaha gooni u ah intoo dhan ayaa maaragtay ayaa ka socota. wuxuu masaajidku qabtaa mashruuca xal alkhilaafaati zawjiyati waltijaariya, inuu xalliyo khilaafaadka u dhexeeya qoysaska oo maalin walba aan kiisas noocaasa u fadhino, iyo khilaafaadka tijaarada iyo businesska dadka iyagana u dhexeeyo kuwo badan oo kamid ilaahay subxaanahu watacaala nagu guuleeyey. marka xulumkii dadkii shaqadan soo bilaabay, muhiimaddu waxaa weeye hawshii laba qodob baan rabaa marka inaan la hadlo. dadkii arrintan soo waday oo waqti dheer soo bixiyey oo cimrigooda qayb ka mida iyo juhdigooda iyo waqtigoodii ku soo dhammaaday, waxay maanta haystaan midho fiican insha allahu tacaala ilaahay ay la hortegi doonaan maadaama uu masaajidkii sidaa u socdo. walaalaha kale oo magaalada ah, waxaan ugu baaqayaa oon kula talinayaa masaajidkaas bacdallaahi dadka loo sameeyey oo loo dhisay waa innaga iyo ilmaheenna inaan ka faa'iidaysanno. qof walbaba uu isku dayo inta ugu weyn xadiga ugu weyn iyo faa'iida inuu isagu qaato. qofka ugu dhow masaajidka ama leh bacdallaahi waa qofka ka faa'iidaysta ee fadhiya ee ka duruustiisa iyo ilmihiisu ay ka faa'iidaystaan weeye. marka taasna waxaan ugu yeerayaa bulshada dhan, rag iyo dumar, masaajidka inaad maaragtay lagu soo xidhmo, in la caawiyo. riisanka aada maraykanka lagu joogi karo waxa weeye qofku inuu yahay qof sheekha oo cilmiga aqrinaaya, inuu yahay qof taaliba oo waxbaranaaya, inuu yahay qof caawinaya oo garab taagan oo maaragtay isaguna maa hawshaas gacan ku siinaaya, inuu yahay qof carabkiisa ku ayidaaya iyo qalimkiisa mid ku ayidaaya. walaalaha waxayna iga tegayna inaan u mahad celiyo ee miidiyaha iyo iclaamka u qaabishan magaalada iyo masaajidkaba ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo walaalahaasoo iyaguna waqti badan geliya mar walba inay muxaadaraadka iyo diinta iyo waxa fiican si saxiixoo wanaagsan ummadda muslimiinta ay ugu bandhigaan juhdigoodana ay gaaliyaan iyagoo muqaabil adduunyo aan ku qaadanin oon waxba ku helinna ilaahay subxaana watacaala iyagana miisaankooda xasanaadka u geliyo. marka walaalayaal, arrintaas masaajidkaas sidaan u kiib garayn lahayn, seefatigiisa u ilaalin lahayn, nabadgelyada masaajidkiisa aan u ilaalin lahayn, carabkeenna aan u toosin lahayn, ee islaamka iyo culimadiisa iyo dadka maaragtay masaajidka hayi iyo ummaddaas oo dhan inaad taageero iyo gacan ay qof walba ka helaan oo maanta waajib bay kugu tahay. adiga ayayna maaragtay ay ka go'naanaysaa qofka hadduu garabkooda khudlaan waxa la yidhahda hadduu dadka muslimiinta ku sameeyo maalin nasri lagaa rabay iyo gargaar inaad garab istaagto. walaalaha, haddaad khudlaan ku samayso garabkooda aad ka baxdo, allana subxaana watacaala adiga garabkaaga ayuu kaa bixi. masaajidkan dadkii soo hayay maanta meelo badan bay adduunka ku kala maqan yihiin, qaar baa waddanka iskaga tegay, qaar baa ka dhintay, qaar baa laga dhoofiyey, qaar baa maaragtay xabsi u galay, qaar baa adduunka maaragtay daafihiisa ee ku kala maqan. waxaa loo baahan yahay marka qof walba meel buu uga tegayaa silsiladaas. kuwa maanta joogana joogi mahayaan, ilaahay subxaana wa tacaala intuu ugu talagala buu qof waliba joogayaa. laakiin qof walba inuu taariikh fiican oo islaamka uu wax uga qabanayay, ilaahayna subxaana wa tacaala miisaan alxasanaad uu u geliyo inuu uga taga ayaa loo baahan yahay. dardaarankayga aan walaalaha dadweynaha dhan kula dardaarmayo waxa weeye walaalaha maamulkana waxaan kula dardaarmayaa inay u sabraan, dadka walaalahoodana ay maaragtay soo dhoweeyaan oo maaragtay ummadda ay u furaadaan oo dadka ay maaragtay laabtooda u furaan, qalbigooda u furaan, gacantooda u furaan. soo dhoweyn ummadda loo dulqaad badan loo muujiyo, rag iyo dumarba, qaybta gabdhaha, gabdhaha jooga mas-uuliyiinta inay dadweynaha iyaguna soo dhoweeyaan. qofku markuu masaajidka soo galo inuu dareemo dad walaalihii ah oo sugayay oo jecel inuu u yimid oy kusoo dhoweeyaan waa lagama maarmaan. dadweynahana waxa laga rabaay waxa weeye mahadnaq iyo shukri iyo maaragtay duco inay dadka hawshaa u haya amaam allaahi uu istaagay
ubareeray idinkuu ogtihiin meesha la joogo iyo xilliga lagu jiro iyagu naftooda iyo maalkoodii garab dhigay waqtigooda geliyey inaad idinkuna ducada lala daba taagnaado carabkeennuna uu ka nabad galo intaasna waxaan oran lahaa dadweynaha insha allahu tacaalaa waxaan isku ognahay waxa weeye inaan xiftino oon ilaalino markaskeenna iyo maraakista dhalan doontaba insha allahu tacaalaa inaynu gacan wada siino gacan naga helaan oon ilaalino weeye walaalayaal ee gebagabadii insha allahu tacaalaa waxaan u ducaynaynaa dadweynaha dhan ee hawshan soo hayay ayaan rabaa insha allah inaan u duceeyo waxaan u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadkii shaqadan soo qabtay oo ahaa rag lahaa oo dumar lahaa ayaan dhammaan u ducaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa miisaan alxasanaad inuu u geliyo ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa maalinka ay baahan yihiin inay heli doonaan insha allahu tacaalaa camalka ay soo qabteenna qabriga ilaahay subxaanahu watacaala rawda min riyaad aljanna uga dhigo cadaabulqabrigana ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo ilmaheenna ilaahay subxaanahu watacaala kuwii meeshaan xifdin lahaa oo ilaalin lahaa wilal iyo gabdhaba ilaahay subxaanahu watacaala inuu inooga dhigo thabaad fi diinna ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo culimmada masaajidka iyo masaajidda dhan joogta ee dacwadaas wada iyagana ilaahay subxaanahu watacaala inuu xifdiyo alla subxaanahu watacaala kelimada xaqa ana carabkooda uu ku toosiyo ayaan iyagana insha allahu tacaala ugu ducaynaynaa dadweynaha ilaahay subxaanahu watacaala inuuna tuso sidaan u kiib garayn lahayn oon u ilaalin lahayn diinta ilaahay u garab istaagi lahaynna qalbigeenna ilaahay subxaanahu watacaala ha ku hadeeyo quluubta dadka oo dhan ilaahay subxaanahu watacaala inuu isu wada furo xiqdiga iyo xasadka iyo acmaasha xun oo dhan ee acmaalu quluub la yidhaahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga wada tirtiro ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigeenna mid iswada jecel oo xadiiskii sabcatun yudilluhum ullahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh ay ka mid ahayd rajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi dad walaalayaal maanta adduun waxba ka qaadi mayno adduun maxaa weeye qof walbana oo xiqdi iyo xumaan hadduu ruuxu qabo isaga unbay dhibaysaa ruux walbo qofka muslimka ee kale qalbiga waxba hagu qaadin adduunkana ha ka bixin adigoo oon cafinin ha lays wada cafiyo insha allahu tacaalaa qof walbana qofka kale walaalkii ha cafiyo maalin waxaad heli doontaa ama aad gaari doontaa dirham iyo dinaar iyo waxaad ku bedelan kartaa ayna jiri doonaynin marka cafigaas guudna insha allahu tacaalaa ha lays cafiyo ha lays wada saamixo dadka oo dhan insha allahu tacaala aniga oo ugu horeeya walaal dhammaan dadka walaalaha ama ha joogaan magaalada Seattle Washington ama muslimiinta kale isteediyada oo dhanba waan idin cafiyey rag iyo dumar walaalayaalow idinkuna aan iswada cafina insha allahu tacaalaa ilaahay subxaanahu watacaala diintiisaas aan u walaalowno ilaahay dartina aan isu jeclaano qalbigeennana insha allahu tacaala aan wada hagaajino wajazaakum allahu khayran wasala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedin wasaxbihi ajmain bismillahi raxmaan raxiim الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والله الإله مهدس كلا سبحانه وتعالى رنتي نوسر تقليي مساجد كأبو بكر وصديق سيارة الواشنطن وحن ربا وحن رينا نكتل مامو دوركي وكلها قولها آئمضة اسمها مساجد كان رنتي لمسو كوبي كرو لكن إلهي فضلي سبحانه وتعالى وحن حسوس تامال انتي lagadayay dhulkan hadda masaajidka uu yahay Abubakar runtii oo la soo helay oo lagu soo qiyaasay lacagtii markaa uu joogay oo ahayd 3 milyan in runtii ay nala soo xariireen walaalihii annagoo markaa qaar kana ragga majliska wadayaashu waa halkan runtii aan joognay sida aniga iyo Sheekh Axmed Nuur markii aan ka tagnay meesha heshiiskii waliba waxa mudan in runtii la xuso aragtida xataa meesha waxa iska lahaa oo soo arkay runtii Sheekh Axmed Nuur iyo rag kale walaalo la socday lacagtii 3 milyan markay noo soo gudbiyeen waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah oo ahaa madaxii majliska inuu amar ku bixiyay uu yiri meeshaasi aan laga noqon in hal la gado maxaa yeelay mujtamaca Soomaaliga ah ayuu ku xisaabtamayay muuminiinta ah oo masaajida dhisay marka runtii markii go'aanka la gaaray dhowr bilood baan wareegaynay runtii masaajid badan baa tagnay masaajidka Abubakar Sadiiq Abubakar Minneapolis masjid Ohio ibn Taymiya masjid Atlanta Al-Ansar San Diego masjid Marat waxa weeyaan Sunna Atlanta Nashville masjid Boston intaas oo maraakiis ah runtii ayaa gacan saaray masaajidkii hergeliyeena Ilaahay fadliga ka gadaal in masaajidkii la helo taasna waxay ku timid walaalayaal tacaawunka iyo isku xirnaanta masaajida iyo community-ga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala watiuna laha wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan
وانا مهمتي يرنتي ارنتي لو اساسي مجلسك ان شاء الله تعالى ساسينا كسورت غشاي الهي فضلك هقدال مساجد كان وين او مانتا اركتين او تاريخي سي لغا سو شيكيي ولالاه مرك مسلمين تا ارنتي ميل كاسو اي جوغان وحال ربا خاصه كوميونيتي سومااليد ان اسكو دوبنادان ودن كان ان جوغنا وا ودن يونيت وي ان مركا تاس رنتي لو فكيرو oo qolo kaliyad gooni wax u qabsan karta ma jirto oo isan ku tirsanayn qolada kale in arrinka marka xooga aan saarna insha Allahu ta'ala waana ilaahi awamir u amraya mu'mininta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu diintana waxay ku midoobi kartaa kor u qaadmi kartaa risaaladana aan u gaarsiin karnaa dadka kale markaan midowno jazakumullahu khair sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا أيها الأخوة والأخوات عن جعلها هنا كلمة عن كيد أهضاء مساجد أبو بكر مقالة سياتل وتاريخ ليسا هذا صعتان أذكرها هيسان جهدي بدن يددال بدن أيها لقب حيي والعلى بدن رقي الدمر بإسكوتيرا ايا اسمها مساجد كان كسو قيب قاتي مراحل كلا دوان يهرر كلا جادة ايو سومري اسمها مساجدكو ان ادبان انقو يعني ان اغودو هاي مقالة وحن كنو لي مقالة بورنان اورغان ستيت كان واشنطن ايجاريهين ان انتي مساجد كان اعلان السنة مقالة وان ايمن شري والعلادو ايقو مرتقادي شرين ظروفها هي سومرين يا حالته أي كسو قدبين أنت بوا قارن لص عنه مركها يعني وددال فربضن يجهدي وين أيوها ذلك كسو قيب قاتل اسمها مساجد كأيها الإخوة والخوات وحى أن إلا بكرين لبورال وجهدي يددال يوقتي فربضن كبحية اسمها مساجد وها ولكن حسن موسى رحمه الله تعالى يا ولكن عبد قني حرسي لبضا وحن الله سبحانه وتعالى وغبرينا إن إلهي قبورته النوريو إن إلهي سبحانه وتعالى درجوين كوغا ومقرانسا وشنة ذكر وقاضه عملك أي كقب قاتينا وإلهي سبحانه وتعالى كل سليو ميزان كحسنات كوغا ما لنت قيامها تاسين أيها الأخوة والخواد وحن يدرين سينيسا ينقفك بالآدم يقول إنتو نولشن كنو والاضو وحاو هريا أنفعي ما لنت قيامها ينولشي سآخره ووحي أكتقويين أي عمل كي صالحا iyo walaalaha faraha badan saan ilaa ragii doorbay isku jiray ee aan la ilaabi kareen ama maalkooga ama waqtigooga yaani ku soo bixiyay umuman waxaan in xusuusinaya dhamaanteen ba khaasatan yaani walaalaha reesiyatal masajidkii waa dhisteen ilaahay uu in laqabtay juhdibaad ku bixiseen laakiin hoosha meeshaydi laga sii wado oo aydan joojin magaranaysa masajidka lacagtii lagu bixinayay waa ayo akhwa wal akhwaat yaani masajidkii maanta uu taagan yahay dhismihi laakiin waxa يعني ولسه صعنايسا لو بهي إن لقى قب قاتو مساجد كسيدي يعني هوشي صلواتي لها سيدي بسمي مكرانسا مينتينسكي مساجد كنا دافد بو بهي هاي وحوم مساجد كمكرانسا وإم بيل الإلكتريسيتي يبيو يمنتينس ينظيفين أيو بهي مركب حويا بيود إلهي يو مكرانسا مساجد إلهي وإن لقوا حسن مركب ماشى يعني هوشي كسي وضع أو تهدي أدودين كبحية هكذا علينا intii ni hor hawsha ugu jirtay iyo intina aan ku jirinba waa in hawsha laga wada qayb qaatay weeyaan ogaadana ayo hal qolo qawaad yani dhulka meenta meeshii ku deganahay ee North America dhurufteen ugu xeeran iyo xawaashan ku noolahay waxa weeyaan ayo hal qolo qawaad masajidku udub dhaxad ayu nolosheena u yahay caruurteena u baahan dumarkeena u baahan inaga ayaa u baahan waa meesha iskuul nimaadno waa meesha aynu ku tashano waa meesha aynu caruurteena diinta ku barno madrasada taxfiidka iyo quraanka waa meesha ay ku taalo marka ayu leeyahay khawaat yani hadalkayni ku dheeraan maayo yani hawsha ka gaabinna ku dadaala oo qabta wixii aad masaajidka aad u qaban lahaydeen ahamiyadda masaajidku u leeyahayna ogaada waa beydkii ilaahay weeyaan man banaa lillaahi baytan بنى الله له بيتا في الجنة يعني كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قفك إلهي مساجد أوليسا إلهي سبحانه وتعالى بيد أيو جنضة أوليسايا مركا يعني أبدا بينو حنكسو قبل قبيني إنا ندعينو وأن إلهي سبحانه وتعالى نبرينو ولا ليه إني كقيبقاتي اسمها مساجدك إنو لهي عز وجل وعمل كوغا وكابا المريو إنو لهي سبحانه وتعالى يعني وصدقها أي بحسدين وإلهي جل وعلا وغرقو صدقة جارية
oo u socota ficilana ayo halka walaxwaad waa sadaqo jaariy weeyaan hadii ay ifka ku nool yihiin iyo hadii ay maalinka maanta ay aakhiro yani ay tagaanba waa sadaqo jaariya oo ilaahay subxana wa tacaala ay ka helayaan ilaahay maalkooga ha u barakeeyo sadaqadu ayuha ikhwa akhawaad maalkiina naaqusi mayso waynii sii siyaadinaysaa ilaahay baa baraka idinku siyaadinaya sadaqada aada baxsanaysaan ayuha ikhwa akhawaad eed baxsateenba ilaahay subxana wa tacaala ha ku ilaaliyo yacni caruurtiina oo haydin barakeeyo dumarkiina haydin barakeeyo oo dumarka yacni in ragooga ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo oo dhibaatada ilaahay caza wajalla hanagaga fogeeyo wa jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah sala allahu calaa nabiyina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan dadka xusuusiyo asaaska golaha imaamiyada oo ay asaasadiisii isaga yimaadeen dadkii culummada ahaa ee la socday ama ka daba yimid dadkii qaxootiga ku ahaa Maraykanka ee lagu kala daadiyey gobollada kala gedisan Maraykanka iyagoo aan waxba ka garanayn dhulkan baaxaddiis intaa la eg tahay culummada markii aada uga walwaleen oo aada uga fakareen dadkan sidii loo badbaadin lahaa shir ayay isugu yimideen magaalada Ohio shirkii koobaad culummadaas waxay ka fariiseen dadkan sidii loo badbaadin lahaa qodobada ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa in dadkaas loo dhiso masaajid iyo maraakis islaami ah oo ay ku badbaadaan iyaga iyo caruurtooda iyo qoysaskooda dhammaantood marka waxaan aad waxaa shirkaas looga hadlay in la dhiso maraakis gobollada kala gedisan ilaa gobollahaas tiradooda waxay gaaraysa ilaa 16 gobol iyo meelo kale ay ku daadsanaayeen dadka soomaalida ah oo qaxooti ahaan loogu daadiyey marka go-aankaas waxaan ku qaadanay shirkiisii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Seattle ayaa lagu qabtay waxaa laga hadlay insha allahu tacaala sidii maraakis loo dhisi lahaa waxaa ujeedada ugu weyn maraakista in la dhiso in dadka dacwadooda iyo caqiidadooda la ilaaliyo in ilmaha iyo ubadka iyo youthka la badbaadiyo in dadka muslimiinta ahee ku nool lagu soo wada qaxootiga lagu soo daldalaya North America in saldhig loo sameeyo ayaa loo aasaasay golaha imaamiyada ilaahay fadligii alxamdulillah waxaa ilaahay ku xaqiijiyey culummada isugu tagay golaha imaamiyada in ay dhisaan 16 gobol ay ka dhisaan maraakis ay leeyihiin dadka soomaalida a gaar ahaan oo ay wax ku bartaan haddaan usoo gudbo insha allahu tacaala golaha sidii ay uga qayb qaateen Seattle Washington markii u horreysay waxaa la dhisay markaska sunna ee magaalada Atlanta kadib waxaa Seattle Washington dhulkii la gaday ku xigay aada iyo aada waxaa looga walwalayay in la helo markas Seattle gaar ahaan culays weynna waa la saaray alxamdulillah markii ugu dambeysay waxaa la iibiyo la saxiixay meesha maanta markaska ah qiimaheedu ahaa ilaa $3 million $3 million waa lacag aada u fara badan markaana waxaa la hayay 500 oo ku wax gaaraayo ayaa la hayay marka waxaa la saxiixay in 3 million muddo gaaban in maaragtay lagu bixiyo golaha ayaa u guntaday oo ah sida wax ku dhisaayna waxay ahayd mar walba state-kii wax loo dhisaa in laysugu tago oo culummada isugu tagaan oo fundraise la sameeyo gobollada oo dhan maaragtay hal mar loo sameeyo fundraise Seattle Washington alxamdulillah waxaa loo dhammaan campaign lagu qaaday gobollada Maraykanka ka jira oo dhan maraakisteeda muddo gaabanna waxaa lagu soo ururiyey lacagtii insha allahu tacaala iyadoo wixii ayaga ay haysteenna lagu maaragtay kabay ilaahay fadligii subxaana wa tacaala muddadii loogu talagalay waxaan rajaynayaa inaad aragteen taariikhdii la furay markaska oo laisugu yimid waqhtigaas insha allahu tacaala oo ahayd waqhti aan maaragtay alxamdulillah ka farxad u ahayd saas ayaa lagu dhisay juhuuddii reer Seattle ay bixiyeen iyo dadaalkii golaha imaamiyada u bixiyey oo uu ku bixiyey si loo dhisi lahaa maraakis oo alxamdulillah maanta 16 state oo ka mid tahay Seattle Washington Minnesota Nashville Tennessee San Diego
يعني بوسطن أوهايو كل ما أنت وكان لسين يحي مراكز إسلامي أو قولها جهود دي سيد ذلك سي بعد فضل الله سبحانه وتعالى لقول لسي مركا يعني وحان لغا مرمان إن مساجد كالسي هرماريو إن مارتي لمين تنقريو إن دعودي سي لغا شاقيو إن دلن يرد مارت وحلو قبرو تدك وإيالك أكو عباديستان قف والبقو كودة دال سيد أسي هرمارين لها مركز كاس أنا لغا هارين مارت والا قدي كلي إن شاء الله تعالى dadkii ka qayb qaatay ama hajoogan gobolkan ama gobol kale hajoogane in ilaahi subhanahu wa ta'ala uu aqbalo sadaqadoodi ilaahina uga dhiga sadaqa jaariya oo maanta alxamdulillah uu aqbalo ajirka ka socdo markaskaas iyo khayrka ka socdo ilaahi miisaankooda xasanaadka ugu daray ilaa yawmul qiyaama man bana lillahi baytan bana allahu man bana lillahi masjida bana allahu lahu baytan fil janna sunna nabiyyi alayhi salatu wasalam ninkii masaajid dhiso ilaahay guriga jannada uga dhisaa subxaanahu ta'aala xataa ha noqoto uu nabiga walow mifxasi qataatin yacni bulshibireed ba ha noqdo intuu qadarkiisa waxaan u rajaynaa dadkii wax ku bixiyey markaskaas oo waxay xoolahooda ku bixiyey in ilaahay subxaanahu ta'aala sadaqada uu aqbalo ilaahay inuu janno ugu bedelo subxaanahu ta'aala ilaahay inuu khayr adduunya khayr aakhara siiyo إلهي سبحانه وتعالى إنه بركيو مالكودي يحوقودي دذالكودي أيان إلهي سبحانه وتعالى أقبرينا جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهد وين عن لا يهي عليه نوافتي نكيني هلكا نقوك فالق عضي ندتي نعمة نسيي أمان كانسيي مساجد موقدري إنا نرسنه الله أسبان ومهد أعلنينا وحان مهد أعلنينا إلهي سبحانه وتعالى عددك قعنت إسقب صدي كسو شقيي مساجدة إيا مامولك إيا موافقة إيا دقن وناق ددك أسا إياقنا آن لينا هاي أبال ونقسن الله مريو وحان مهد كري أسو تيدين إيا قال لنت مصطفى إيوه شقد أوتو عبد الكريم مروالبا أما إلهي سبحانه وتعالى وقت قوضة أهري وهو ناقسن إني فافيان إلهي سبحانه وتعالى ددك وداوسيان أنا أي أركاو ددك كوه سوهرتو كو سوهوودو كو سوهنونو إلي وقت قوضة أهرين إلحان إيقنا ليهي أولاد دودة إيا آخرة دودة إيا أمان كودة انتبع الله بركيو إلهي وقت قوضة أي سيين عبادة إيا الدين تا وقت قوضة كلا الله مباركيه قيامتنا كو إلهي سبحانه وتعالى أبا القدوين أوكسيه الله كدقه إلهي سبحانه وتعالى ضدك الصوماليات يا إسلام كروحان لا يهي قد يهو إلهي سبحانه وتعالى هل وحدنا أدو قعمان هل يسقبصده نبت قليه دلك أي نتوقنه يا ضدك أي نتوقنه لا تشوقنه لقن ونقنا عن كلنا لأنه إنهنا ضد ولا لا أين نقنه أين أهانه كوا إن شاء الله تعالى مسلمين تدلك سوق شيء كوا وجه رئية وجوه حقبس جوان أحسن وجب أكن كوان أحسن وجفر فرعون وجب برشلة في عن إن إنه نقنه أرنت أنا سكود دينه إن شاء الله تعالى وحن إلهي بريء يا سبحانه وتعالى ما أنت قيام هذا إنه إنه كل ميو جنة الفردوس الله إنه كل ميو والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته لا شيء سواه يهذبنا كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا العمل به كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجبنا الله تعالى رسول الله معلمنا رسول الله معلمنا